Ra'iisul Wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson ayaa loo wareejiyey qaybta daryeelka xaaladaha culus ee cusbitaalka ee ICU-da kadib markii astaamihii xanuunka coronavirus ee lagu arkay ay ka sii dareen. Sidaas waxaa lagu sheegay war ka soo baxay xafiiska Ra'iisul Wasaaraha ee Downing Street. Afhayeen hadlay ayaa sheegay in kooxda caafimaadka ee Boris Johnson ay ku taliyeen in la geeyo qaybta daryeelka xaaladaha culus isla markaana uu haatan helayo daryeel caafimaad. Afhayeenku waxa uu intaasi raaciyay Mr. Johnson uu ka codsaday xogayaha arrimaha dibadda UK Dominic Crabb in uu shaqada sii wado qaybaheeda muhiimka. Ra'iisul Wasaaraha oo da'diisu tahay 50 sano jir ayaa la dhigay cisbitaal London ku yaala gelinkii dambe ee axaddii kadib markii lagu arkay calaamadaha coronavirus oo kasii daraya. Boqoradda ayaa si taakotaakaa loola socodsiinayay hadba halka ay marayso xaaladda Mr. Johnson sida laga soo xigtay aqalka boqortooyada UK ee Buckingham Palace. Warbaahinta ayaa sheegaysa in Ra'iisul Wasaaraha lagu xidhay oxygen kahor inta aan loo wareejin qaybta daryeelka xaaladaha culus. Qoraal ka soo baxay aqalka boqortooyada ayaa lagu sheegay in gelinkii dambe ee isniinta xaaladda Ra'iisul Wasaaruhu kasii dartay, waxaana kooxdiisa caafimaadku ay ku taliyeen in la geeyo qaybta daryeelka culus ee cisbitaalka. Hadalkooda sii socda ayaa lagu yidhi Ra'iisul Wasaaruhu waa uu ka soo reynayaa, wuxuuna u mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha waaxda caafimaadka ee NHS shaqadooda iyo dadaalkooda darteed.